soomaaliyeed oo wasiirkii wasaaraddu ay ugu horeysay culimmadu oo suurtageliyey inuu shirkaanu noo qabsoomo, waxaana mahadda koowaad u celinayaa ilaahaygii sukeenna keenay. waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortaaganahay dadkii ilaahay darajeeyey, diinta ilaahay faafinayay, tusaalihii nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ummadda ku hagaayay. waxaan la sheegin oo aan rabaa inaan sheego in culummadu ay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada alle, waxaana qof walba oo muslim og yahay inaanay ambiyadii ka dhaxlin lacag, guryo iyo dahab midnaba. waxa keliya ay dhaxleen ay tahay aqoontii alla lagula xiriiray. sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan naftayda, tan xukuumadda iyo tan shacabka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo inaan aqbalno waxay culummadu inaga mudan yihiin, siinana tixgelinta ugu sarraysa oo ay leeyihiin bani aadam, sababtoo ah waa dadkaas ilaahay karaameeyey. culammada Soomaaliyeed waxay u dhaxeeyaan dadka oo gobol iyo qabiil ma lahan. waxay ahaayeen kuwii lagu fakan jiray mar walba oo dhib jiro. waxaan qirayaa in maanta la joogo maalin noocaasa inay garteen in sidaas la isugu yimaado. waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aan ognahay kulligood inay yihiin dad muslim ah, sunni ah. haddaba waxaa muhiim ah inaan isweydiino xaggee bay joogaan gaalada ay shabaabku yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. haddii aan qirnay kulligeen, hormuudkii ummadda Soomaaliyeed oo culummada ah ay halkan ka sheegeen in ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba boqol ay yihiin dad muslimiin ah, sunni ah, haysta madhabka shaaficiyadda, waa ayo gaalada dalkeenna joogta oo lala dagaalamayo. waxaan aad ugu faraxsanahay in culummadii ay maantay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed hortood. waxaa kaloo rabaa inaan qiro in dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. waa maxay dastuurka cusub ama dowladnimada kale oo la raadinayo? waxaa kaloo ognahay in ummadda Soomaaliyeed taariikhda diinta Islaamka ay meel fog kaga jirta, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed ama waa dal aan diinta xoog loogu yeerin. marka la barbar dhiga carabta oo dhiig lagu daadiyey, waa dad Soomaaliyeed oo diinta ku soo galay rabitaan. waa dad Soomaaliyeed oo ka turjuma in Islaamku uu yahay nabad. waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan in albaabka salaanta Islaamku ay tahay raxmad iyo duco iyo nabad. waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan diintooda, oo fahamsan in jannada aakhirana magaceedu uu yahay gurigii nabadda. yaa wada waxan marka caruurta la qarxinaayo iyo kuwa la soo marin habaabiyeyba nama haystaan qalalaase ay wadaan beelo ay colaadi ka dhex jirto ama cadow dibadda nooga yimid, laakiin waa dad diinta ku nasab sheeganaya oo wiilasheennina ah. waa dad isticmaalaya diinta dhibaatadan haysata. waxay tahay marka haddii ay qaylo ka yeerto, xaggee loo cararayaa haddii qaylo ay masaajidadii ka soo yeerto?
haddii diintii lafteedii ay qaylo ka yarto oo kuwa aan sida culummadu noo sheegtay diin ku shaqaynayn ay iska dhigaan in diinta ay qaylo ka soo yeerayso, maxaa loo baahan yahay? dabka wax gubaya shidaalka beenta ah oo loo adeegsanayo ayaa waxaa la leeyahay waa shidaal diimeed. haddii markaas dabkaasi ay wax ka dhihi karaan odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiinta ama jaamiciyiinta ama ganacsatada ama haweenka iyakaa halkan isugu imaan lahaa, maadaama waxa laysku haysto ay yihiin diinteenni, hormuudkoodiina uu halkan fadhiyo, waa su'aal saxa in laysweydiiyo: yaa dadka maanta u noqonaya ciddii badbaadin lahayd? kuwa caruurteenna qarxiya waxay yidhaahdaan inta kale inay gaalo yihiin oon iyaga ka ahayn, waxay yidhaahdaan culummada waa in la laayo, waa kuwiinna halkan fadhiya. waxay aaminsan yihiin in calankeennu aanu calan ahayn, in dhulkeenna nalala leeyahay oo annagu aanan lahayn. waxay leeyihiin maatada in la laayo waa diinta ay iyagu isticmaalayaan. waxay aaminsan yihiin inay diinta islaamka fidinayaan, laakiin ummadday dunidaay nacsiinayaan diinta islaamka. waxay aaminsan yihiin inay dadka soomaaliya ama dhulka soomaaliya gaalo ka xoraynayaan, laakiin bilcagsi dalkeenna ay gumays u horseedayaan. waxay aaminsan yihiin inay xukun ku helayaan been aan shaqaynayn, laakiin way ku hungoobayaan. waa maxay qaacidada ay isticmaalaan? waxay isticmaalaan inay caruurteenna qaar qarax ku xiraan, qaarna ay qarxiyaan, qaarna ay qaxiyaan. haddii marka dhaqankoodu uu sidaa yahay, adduunyadana aan rabno inaan tusaale iftiin ah ka noqonno. ma aha waxaan badbaadinayno keliya caruurteenna ay qarxinayaan iyo dhulkeenna iyo dadkeenna, waxaan badbaadinaynaa diinta islaamka oo nala ka rabo sharafteeda inaan ilaalinno. waxaan ilaalinaynaa cilmigii ilaahay idinku aaminay inaa ummadda ku hagtaan. laakiin waxaan ihaashanaynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dadkeenna. waxaan rabnaa marka in qof walba oo rabaa inuu dalka wax u qabto ama dadka wax u qabto ama diinta wax u qabto ama u soo istaagay inuu nabadda ka shaqeeyo, marka hore uu bilaabo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. midnimada waa in laga bilaabaa kuwa na hogaaminaya iyagu inay midaysan yihiin. hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama dadkii Ilaahay darajeeyey oo culimmada ah, waxaan leeyahay si innaga aad noo midaysaan, idinku bilaaba inaad midowdaan. sidii loo doortay madaxweynaha, dhaqanka dowladnimadeennu wuu ka duwan yahay dhaqankii hore. dowladnimadii ahayd in lagu hago debdemis, waxaan ku bedelnay dowladnimo leh aragti fog, aqbashana in dhib iyo xanuun la maro
si kuwa nooga dambeeya ay u helaan nolol wanaagsan. Dowladnimo aqbasha in wixii laga baqi jiray aan laga baqin, in go'aanadii laga cabsan jiray aan laga cabsan, in la aqbalo inay khasab tahay in dhaqaalaha dib habeyn lagu sameeyo, inay khasab tahay in amniga iyo ciidanka dib habeyn lagu sameeyo oo run lagu dhaqo, inay khasab tahay in siyaasadda dib habeyn lagu sameeyo, dastuurkana dib loo qoro, inay khasab tahay in musuqmaasuqa lala dagaalamo, inay khasab tahay kuweenna madaxda inaan tuugada iyo laaluushka iyo qabyaaladda annagu iska bilowno inaan ka fogaano oo aanan kuwa nagu qabiilkaana u hiilin aan tusaale ummadda u noqon karno. Waxay maraysaa meel fiican, waxaan ku soo marnay dhib badan, waxaan rabnaa inaan dhib badan ku sii marno si kuwa nooga dambeeya ay uga bilaabaan meel ka fudud meeshii aan ka bilownay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo aad hormuudka u tihiin, waxa laysku haystana ay tahay aqoonta idinku aad leedihiin, inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan hormuudkaas. Isbeddelka geeska Afrika ka dhacay oo dhan haddii aad dib u fiiriso, saamaynta ugu badan waxaa ku lahaa culimmada. Diintuna waxay ka ahayd dayaxa ay dadku daba soconayeen. Waa haddii taariikhda dib loo raaco, taariikhdaas haddii aan mar kale la falgelinno xaaladda maanta aan joogno, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray culimmada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin idinka doorkiin. Ugu dambeyntii, su'aalihii shiikhu halkan iga weydiiyey Xasan Jaamici jawaabtoodu hufani waa haa. Warmitiyeedkii halkan ka soo baxay maalmihii aad joogteen, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda iyo cid walba oo xukuumadda ka mid a in la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo, fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan beri laga bilaabay. Haddii aad tihiin ciddii markii dhibdhaco loo carari lahaa, ummadda u dhexaysay oo kala saari lahayd, kuweenna madaxda ah khaladka iyo saxda u kala sheegi lahaa, doorkiinnu uu ahaa lahaa ama yahay markii su'aal laga jawaabi waayo meel loo noqdo ayuu dalku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan sidaas u fahamsannahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan ixtiraamkaas idiin hayno, in caqligeennu uu sidaas yahay. Idinkana waxaan rabnaa in haddii siyaasiyiintu iskhilaafsan tahay oo ganacsatadu iskhilaafsan tahay oo haweenku iskhilaafsan yihiin oo dhallinyaradu iskhilaafsan tahay, waxaan rabnaa qolo aan iskhilaafsanayn aqoontoodana lagu kalsoon yahay. Waxaan rabnaa marka idinku tallaabada ugu horeysa inaad qaadaan. Ballanqaadkayga aniga wuxuu yahay, marka hore inaan nafteenna ka ilaalinno, inaan ummadda dhibaataynno, xoolaha ummadda Islaameedna aan khiyaamayno. Marka labaad, ballanqaadkeennu wuxuu yahay dhib walba oo na hor istaaga, qof walba oo isku dayda inay nagu celiso dhaqankii aan soo dhaafnay, hadafkeennu inuu ahaan doono mid fog, fikirkeennuna inuu ahaan doono Soomaaliyada sharafta badnayd oo aan ku soo kornay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.